shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa dhawaan tabisay warbixin ku saabsan qoyska kooban 7 xubnood oo 6 ka mid ah ay yihiin curyaamin dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo ku nool dalka gudahiisa iyo dibadiisa iyo sidoo kale isbitaalka Somali Specialist Hospital ayaa ka jawaabay baahiyaha caafimaad iyo tan nololeed ee qoyska ku gadaaman. Baaris caafimaad oo lacag la'aan ah ayaa qoyska reer Yuusuf Khaliif waxa u sameeyay isbitaalka Somali Specialist Hospital. Dr. Amin Samakal oo ah agaasimaha isbitaalka ahna dhaqtar qaabilsan caruurta ayaa sharaxaya baaritaankii lagu sameeyay qoyska curyaaminta. 95% ina waxa waye waxaan ku diagnose gareynay in qoyskan dhibaatada heysa ay tahay wax la yiraahdo osteogenic imperfecta oo ah genetic disease ama cudur hidde-sidaha oo problem hidde-sidayaasha ku dhaca ka imaado, kaasoo wax la yiraahdo collagenka dib ku imaato lafahana densitygooda oo xumaado. Markaas kadibna lagu arko dadkaas inay iska jajabaan. Caruurta inta badan lagu arko waa uu kala duwan yahay ilaa 4 nooc waaye. Nooc kamida oo aadna aan u darneyn waxa waaye, laakiin nooca labaad oo daran ah ayay qoyskan qabaan sida ku diagnose gareynay. Calaamadaha lagu arko waxaa kamida oo ayaga nafsigooda ay noo sheegeen qofkii iska jabaayo haddii wax gaaraan, waxaa kamida sidoo kaleeto wax la yiraahdo iskaleeraha oo blue noqoto, waxaa kaloo kamid oo kaleeto wax la yiraahdo inay lagu arko xoogaa culays dhagaha ah, waxaa kaloo kamid a in ilkaho kaleeto dhibaatooyin lagu arko, ilmaha korriinadooda oo xumaatay, ilmahan oo midka 10 jirka loo maleeyo inuu 5 sano jiro si dadka hadda arkaba ay arki karaan. Halkani waa hooyga qoyska reer Yuusuf Khaliif Cabdi. Maida Yuusuf waxa ay ka mid tahay caruurta curyaaminta ee ku nool hoygan. Waxa ay heshay gaari nooca curyaaminta oo ay ugu talagaleen dhalinyaro Soomaaliyeed oo issoo xilqaamay. Cabdilcasiis Qaasim Maxamed waa wakiilka dhalinyaro Soomaaliyeed oo lacago ay iska soo aruuriyeen samafal ugu sameeyey qoyska reer Yuusuf. Waxaa maanta inoo suurtagashay inaa samafal soo gaarsiiyo qoyska reer Yuusuf oo ka kooban 5 caruur iyo aabood oo naafa ah. Waxaa maanta soo gaarsiinay gaariga naafada iyo dhaqaalo iskugu jira ee macaawino si magaciisa wax loogu qabto qoyskaaniiti aad ku tabaaleysan. Waxaan mahadcelinayaa magacyada halkan ku xusan oo si gaar ah u gacan geystay: Ibraahim Buul Cismaan oo jooga waddanka Qatar, iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Roble oo jooga waddanka Qubrus. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa Faadumo Abuur Iidan oo joogta Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa qoyskii oo degan Kileed, gaar ahaan caasimadda Otaawa. Sidoo kale magaciisa waxaan mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hawlan sidii loo gargaar lahaa samafalka qoyskan tabaaleysan. Maida ayaa ka mahadcelisay gaariga curyaaminta ee la gudoonsiiyey, iyadoo rajo ka muujisay aadideeda iskuulka, inkastoo weli ay jiraan daruufo ku gadaaman aadisteeda iskuulka. Dadkii ii keenay baa ugu mahadcelinayaa. Laas aniga waxaan rabay kan ribid kale, Kileed waa kuma socon karo, gacmahan ka jabanahay. Waxaan rabay lahaa kan ribid kale inaan ku socdo. Laase Kileed waan ku faraxsanahay dadkii ii keenay. Waxaan aad oo xumahay, ma ku socon kari oo gacmaha ayaan ka jabsanahay. Waxaan rabaan lahaa kan ribidka in lii gado. Dhammaan dadka ii gadan waad ku mahadsantihiin. Aabe Yuusuf ayaa ka mahadceliyey samafalka qoyskiisa loo fidiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama yacnii dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isu gargaaro oo dad wada dhashay ah, islaam ah, hal luqad kooda hadlo. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa alaabta la isoo gaarsiiyey, qalabkan iyo xoogaa lacagta la isoo gaarsiiyey. Weli waan kasii jeclaan lahaa caafimaadkooda ilmaha in lagala sii gurmado, sababta waxa weeye caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Laakiin se wax walba waxaa ku weyn xusuusta, waa la soo xusuustay. Aad baan idinka mahadcelinaa insha allah. Barnaamijkan wuxuu ogaaday idaacadda Shabeelle ay baafisay. Wuxuu yiri ciyaalka la ii wada keeno dhammaan waan u wada geeyey, dhiigu ka wada qaaday bilaa lacag la'aan, vitaminiga ka wada baraya buu yiri. Dr. Amin khayr allah siiyo. Ku yaroo jaban hataa meesha lagu soo kabay oo haddaba guriga ku jiro, raajana wuu soo saaray. Qoyska u badan curyaaminta ayaa weli u baahan gacan bani aadanimo iyo in lagu taageero gargaar caafimaad oo dalka dibadiisa.